madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland maxamuud sayid aadan iyo wafdi uu hoggaaminayo oo hawlo shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya halkaas oo ay uga qayb galeen shir caalami ah oo looga hadlayay abaaraha xoogan ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo waxana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland oo horeena waxa warbaahinta la hadlay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Jubaland mudane Shukri Weyrah Kaariye kaatu waxa soo dhaweeyna wafdi madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigu hoggaaminaya oo ka koobnaa golaha wasiirro iyo xubno kale oo heer gobol ah iyo heer federaalba wada socday oo ka yimid dhinaca Nairobi waxaan mar labaad ku soo dhaweeynaa deegaankoodii dalkoodii iyo dadkoodii oo aad kalgacal iyo farxad iyo si reer reerna ugu soo dhaweynaya maanta sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan waxaana yiri waftigayagaan annaga 18kii bisha hore ayaan ka baxnay Kismaayo safar shaqaan u tagnay Nairobi nasiib wanaag safarkayaga wuxuu ahaa safar guuleysan waxaanu la kulannay oo xalay inuu ugu dambeysa aan wada cashaynay howlwadeennada urur goboleedka IGAD waxaanu la kulannay dhammaan xubnaha beesha caalamka ee magaalada Nairobi beeskoodu yahay hadday noqon lahaayeen dalalka deeqda bixiyo iyo hadday noqon lahaayeen ururada internationalka ah injowyada ah waxaanu sameynay baaq ama abiil ay wasaan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi marti gelisay annagana aanu hindisaha qabanqaabada lahayn dowladda federaalkan ay ka soo qayb gashay dowlad goboleedyada kale arintaas oo looga hadlayay arinta abaaraha ee dalka Soomaaliya ku habsatay warbixin baan ka dibnay xaaladda dalka iyo dadka meeshay marayaan ilaahay abaarta ha inaga qaado labada xilli oo lasoo dhaafayna roob lama helin haddana xilli roobeedkii waad ogtihiin waa Abriil aakhirkeeda haddii ilaahay rajadiisa ama raxmadiisa uusan looga soo horumarin maadaama xoolihiina ay tageen dadkana xaaladooda ay khatar tahay bini aadamkan ilaahay uu khalqay inay iscaawiyaan beesha caalamka waxaan hor dhignay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan dowlad goboleedka Jubaland iyo deegaanada hoos yimaado si niyadah ayaa la soo dhaweeyey waxaan rajaynaynaa haddii bini aadamka inuu iskaalmeeyo waa wax caadi inaan wax naga soo gaari doonaan waxaan la kulannay World Bank oo arrimaha horumarka Jubaland aan kala hadalnay iyo mushaarka shaqaalaha mar walba dib u dhac uu ku yimaaday naga caawiyaan iyo kaabayaasha kaleba wixii maxay ahayd ay naga kaalmin jireen iyo wax cusubba waxaan la kulannay hay-adda Somali Stability Fund SSF waxaan la kulannay MSF oo ayagana muddo 6 sano ah dalka ka maqnaa haddana dib ugu soo laabanaya magaalada Dowlowna maalmaha soo socda ka furi doona isbitaal ayagoo horena gaalkacyo hadda ugu furay waxaan la kulannay urur goboleedka IGAD howlwadeennadiisa dabcan safarkayaga wuxuu ahaa safar aanu campaign ama olola aanu sameynaynay sida xagga horumarka iyo nabadgelyadaba aanu iskaashi ugu heli lahayn beesha caalamka iyo hay-adaha Soomaaliya kaalmeeya iyo dowladaha bartanarka nala ah ama Soomaaliya daneeya dhammaanna guul baan kala soo kulannay si kastaba ha ahaatee imaatinka madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli abaaro baan ay ka jiraan guud ahaanba deegaanada Jubaland maxamed geela xasan maxamed cade star tv magaalada Kismaayo